kulanti wacan oo wanaagsan daawad iyo dunida meel kasta oo ka joogtaanba ku soo dhawaada barnaamijkii Fanka ee Suudaanta ee Home Cable TV barnaamijku wuxuu naga imanayaa studio magaalada Melbourne ee waddanka Australia waxaan la socodsiin doonaa aniga oo ah Guuleed Cabdiwahan barnaamijka Fanka ee Suudaanta ee Home Cable TV ah waxa marti igu ah fanaanka weyn ummada Soomaaliyeed legend Axmed Cali Cigaal ugu horeeyay waxa leeyahay Axmed Cali Cigaal legend ku soo dhawaada TV-ga caalamiga ee Home Cable TV aad iyo aad baan mahadnaqay waa dhawahay Axmed ugu horeyn waxaan kaaga mahadnaqaynaa in sida qurux badan leh wadkaaga qiimaha badan aad noo siisay maqaam ugu horeyn kaaga mahadnaqaynaa in mar labaad iyo saddexaad noo xukulay ku soo dhawaa TV-ga caalamiga ee Home Cable TV waa dhawahay walaal aad iyo aad baan mahadsantihiin waa ku faraxsanahay in aan caawa wada joogno aad iyo aad baan mahadsantahay Axmed ugu horeyn aan dadku intooda badan aad bay ku xiisa qabaan su'aalahana waxa weeyaan iyo weliba heesahaaga qiimaha badnaa oo qof kasta leeyahay heestii hablaayo heestii hablaayo hadalka badan mayno barnaamijkan kuda galayna Axmed ugu horeyn dadku si fiican bay ku yaqaaniin magacaaga iyo muuqaagaba laakiin haddaad dul taariikh nololeedkaagii min dhalasho ilaa hadda oo halkan fadhiid haddaad noo soo koobtid bal nagoo sheekee weliyo taariikh nololeedka waxa igaga daranba waxaan iskuul oo bahashan madaxa la ii geliyay galabtay inkastoo ay mataqaana astaan u tahay oo tilmaamayso inaan joogo dalka Australia waxyaabaha dhaqanka u ahbay ka mid tahay bahashan anigu waxaa la yidhahda bilowga jawaabtiisu waxa weeye hadda waxbaan bilaabay sanad ka hore waxbaan bilaabay kii kasoo horreeyay waxbaan bilaabay magaranaysaa waagii fanka aan imid fanka la ii qaatay waxbaan bilaabay hadda haddii ilaahay idmo oo ilaahay ii ogolaado sii noolaado waxaan rabaa inaan sanad walba bilaabo wax cusub marka laakiin waxaan ka wadaa tarnoloodkaaga halka ku dhalatay iskuulka kaad kasoo gashay ilaa iyo abto now anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhahdo Wardheer iskuulka waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho dugsiga qur-aanka waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho fankayga bilowgiisu wuxuu ahaa magaalada Muqdisho hanaqaadkiisu wuxuu ahaa magaalada Muqdisho koritaankiiguna wuxuu ahaa magaalada Muqdisho Axmed aan ku bilaabay ee fanka waqtimaa bilowday taariikhaha fanka iyo taariikhda bilowday iyo waxa aan filayaa waa ku hormariyey waxa la yidhahda bilowgu wax joogsada maaha fankuna wax maalin walba bilaabmaya wey marka waxaan ku yidhi hadalka iyo macnihiisii oo duuduuban waa kuu dhiibay waxaan ku yidhi fankaygu bilow ma aha waa soo bilaabay waa soo waday hadda waa wadaa hadda waa bilow uu sii soconayamarkastoo bilow aad baad maadsantahay in Axmed uu fanaan noqotid maxaa kuu dhaliyay yaasa kugu dhiirigelin inaad fanaan noqotid oo qof kastana waxba ku dhaliyay runtii horta fanaanku ma aha wax qofku uu iska samaysan karo wuxuu qofku marka uu noqdo fanaan caana waxa uu ka yimid waa mawhibo ama darajooyin alla subxaana watacaala uu dadkiisa siiyo cilmiga ilaahay waa cilmi fara badan oo aan wax soo koobi karaa jirin marka qaybtan fanaanka iyo inuu fanaan noqdo waa gifti waa daaq ilaahay waa siin ilaahay Axmed heestii kugu horreysay aad qaadid goor ma ahayd iyo magaceegii heesaas waxaa la oran jiray bari iyo galbeed sanadkii ma xasuusto infaactii run ahaantii marka magaceedu maan xasuustaa waxaa loohan jiray bari iyo galbeed waxay ahayd hees wadanaya oo shacabka soomaalidu aad u jeclaa oo dalabaadka in maqashii iyo madadaal ku jiri jirtay maxaad ka xasuustaa ereyadeeda waxna maqashiisid maanuliyo completely waa igala soo tahay wax yar baan ka xasuustaa oo la oran jiray bari iyo galbeede midkeebaa nabaantay wax saasa heesta yaa sameeyey allahumma heestii cabdiqaadir cali cigaal waa heestii aan kusoo galay fanka waa heestii laigu aqoonsaday waa heestii la igu qaatayba fanaan waa heestii aan ku galay kaalinta koowaad waan gartay Axmed kaliyata aad u fanaan kaliyata maad ahayn maad heesi jirin keliya sidoo kale waxaad ahayd actor jilaa ruwaayadaha soomaaliga jila ruwaayadii kugu horreysay eed jeshay goor ma ahayd waan kusoo caanbaxay waxay ahayd lixdan iyo sagaalkii waxaa la oran jiray yaxaas dhagaduub ruwaada yaa sameeyeyda
أبوان محمود عبد الله عيسى سنجب بسوي سنجب مركز الوضع أكثر يكاها وروح أكثر كاها لو نحسها عبد محمد أمين أنا وكحين كذا إن هذا الكيان سيب بدنا أنا صار نقارنا إن ذاك أي حسا إن أحمد وأنا عاون نقف في البرنامج كنا فرتان قبل هستي وهو رجل سين هيد هست مرة بقى أنكو حسوس الصومالية أو شابون هستي Shibira al-Ida
وقت يروح ولا سمع لي متل شري إن تلاش السمع له يهبلد وابري دين عشلي تانك إن يأصل هذا ما كحسوت صاحب هذا وابري إن يدك حسوت يو تلاش أتعرض يا وف عن أصل دين عشلي تانك اللي بقولك لسه مسيف في مسألة وش اللي حاله بقولك اللي في عية يا لبرونك حابس لي هذا يحسوتها حقا دي تمثيشة عم متلادة عم تلاش وابري إروالها إن شري شري ما يكلين وهاي هاي حق مارتي إلى هيد موهبة وحنوسي أو معلمين أو ويا أرجع أو وح جبريان جرّك كرا سير دفكو ربعين وجبيان إيه أحمد على عيالو إن عادي كمان كفنك سوقلس فنان كيكو أحا إن تو خارج كوباد وانشي تسا فنان كاسو كلا نقو تكون ريون شرتي وابناي ما بلا تري كلام ويا وقت جاء أنا وفنك خصو أنا بتكلم نقضي فنان انت كيسي سي إن ولا لها الجيسة، وهي فك عن أو أنا جا نقول هذي بمشي غنا تعايل كفك، رج كيسي عن كافرت مقدسه، وهي هاي فك عن أو نتعايل سي فك. مركب مدي الله به. مدي الله به. مدي الله. أحمد كلو عوكلاء، محمد سليمان عوكلاء، أحمد ناتي سعد عوكلاء، إن أحمد شريف عوكلاء، إن سوف علي عوكلاء، أحمد محمد جود عوكلاء، عثمان جعلو عوكلاء، محمد يوسف عوكلاء، إن ما الله ما تذكره وحسكره ورق متبم متكدرها محمد وقريه وكله فيصل عمرسيه وكله درغم له وكله والله من حريسته ولو بدك وضع نتين رق متبم متككله وكدرني هاي وكعتيبسي هاي وصرفنا هي بهاي وكعبسينا هي سوقانته هي لغن كسو مالي ده وعنقا نوصو لسي إلى أن نقنو فناني سو مالي إيه intan oo ilaa amerika u dheereeyo kuwii tan aanu xaristo faneentayga ah ma sha Allah tabaarak Allah in aanu heesta labaad aanu ku xigsiino sheekada dhamaan mayso heesta labaad waxa jiclaan laha heesahaagii hore aanu farta aanu ku walaaqaynaa heesahaagii hore kuwa dambe ajiib ah jira axmedow oo dadku inay bartaan mis reemel buu walaan simulation feen inay kuwa cusub iyaga lagu furo oo reemel buu aad ugu helay snapchatada iyo tiknoolajiyada cusub aad iskadku aad iska duubayeen aad u jeclaadeen waxa kamid ahayd heesta leeyada farta leeygu wada fiiqin oo aashaqay ku dhacay farta leeygu wada fiiq inuu aashaqay ku dhacay in heesta ayada ah iyo sameeyay aan abwaan maxmuud abdullah ciise sigu basmeeyay sangu basmeeyay adkay miska labadaba محمد ريبي فنكي هيس هو راد سمي سنة وان دوجي استي إذا عدا كده دوجي استي هيس هو إريد الله كوا حتوي بوس كده سيدي اللي له سيد على وينكي آها كم شو كم إيه هيس تم حكم إريد ده وحكم ده إن صاحب كده لفتها هو ويسو عي تلفون ويسو دري مركا هيس هو شيكو أو نعدي أو روي يا هاستن فرت لي جود فيق ها ما حدنا كله غير ده بره الله ما حد سكر بسوته هاي عدو إن بالكل وقع عد كاي قبل سيكو تان هنيجي مقشي بريتي صاحب كاي دبتها دغسو كالي ويني ويسو دويو صداف بوري غيري وتسام كاس تاب ويا هدا وضيال توا شهاب بون هستي فرت لي جود فيق إنه عشقي وداعي
hadaanu ka imana waayo muddadii ugu dambeysay waxaa safar ku joogtay waddanka Australia oon saan ka warhay magaalada Melbourne iyo Brisbane aad aaday bal ugu horeyn nagu waran safarkaaga magaalada Melbourne iyo dadka Soomaalida kula kulantay iyo jawiga magaalada Melbourne iyo xaaladeeda. Horta Melbourne waa meel waqtigaan imid waxay ahayd waqti aad u qabow. Ana waxaan ka yimid Minneapolis, Minnesota, America oo xilliga xoogaa diirimaad oo kulul. Sax. Marka qabow waxaan u imid aan baraf lahayn, laakiin aadan dibadda taagnaan karin daqiiqado oo ku gelaya. Laakiin waxaan u imid dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan Fanka u jecel oo fanaaniinta u jecel oo aan dad isku duuban oo dad mataqaanaa Soomaalinimadii ay ka muuqato weli oo aniga Axmed ahaana si aan caadi ahayn igu soo dhaweeyey waddankan magaaladan Melbourne iyo Brisbane. Waa taariikh aanan hilmaamayn sida la igu soo dhaweeyey Australia. Inta Axmed nala joogtay magaalada Melbourne, Melbourne waxay ku guuleysatay magaalada koowaad ee dunida ugu nolosha fiican leh, bal ka war magaalada Melbourne nolosheeda sidaad u aragtaa adigu? Waxay ka muuqataa dee shacabka Soomaaliyeed ka muuqataa magaalada mataqaanaa inay tahay magaalo qabow xagga magaalada maciishada, magaalo waxaadu jaban yihiin dadkii bay ka muuqataa, dadkii dee baa wada dhalaalaya, wada qurux badan, wada bulcbulcul oo wada ilaaciya. Axmed, ka waran magaalada Melbourne waxaa yaala hilibkii geela, caanihii geela, dadka Mareykanka joogeyga maxaad ku dhahaysaa yadada caanaha geela, hilibka geela ee magaalada Melbourne laga helo ogeysiis? Waxaan bubranayaa haddaa su-aasha ay weydiiso inaan soo guurayno. Oo caanaha hilibka freshta? Caano geel iyo hilib geel. Geel oo fresha. Fresha. Iyo kii adigo oo fresha. Kii adigo oo fresha. Maashaallah, nimca Ilaahay baa taal meesha. Nimca Ilaahay baa taal. Axmedow, aanu ku soconno su-aalaha magaalada Melbourne iyo nolosha caadiga ah. Axmed, kalarada dadku gashadaan suudasha iyo shaarasha iyo su-aalada iyo kalarkaagu jeceshaa adigu? Anigu Axmed ahaanteyda waxa dharka markaan qaado aan dooranayo waxaan ku fiiriyaa kalar midabkayga. Midabkayga wixii qurxinaya ayaan qaataa. Kalar ma jiro dooqa ku oo? Maya. Waxaan aniga dooqayaa kalarkayga, midabka Ilaahay siiyey. Kolba kaad gashatid. Marka dharkana waxaan ku fiiriyaa midabkayga,
marka midabkayga wixii uu ku qurux badan yahay baan qaataa. Baa ku qaataa. Bal ka waran hadii lagu caawo maanta aadan caawo guriga ku casuumi lahaa inuu kulan Axmed uu ku casuumi. Cuntada nuceed ugu jeceshahay maftoo qaaga ah. Halkani dee marka la yiraahdo Melbourne, bahal sugaar oo fresh waxa leedihiin. Waxyaabaha ku dartaan aan garan waayo. Muqmadii Soomaali uu xasuunayaa. Sugaar ka wad. Isku duug. Iyo dee awl khamaar. Iyo awl ka geela. Dee awl ku sameystaan. Ee ariga. Ha. Iyo dee kuruskii iyo hilibkii iyo beerkii wax kan. Isku jiraayo maartay midiba mid uu ka. Midiba mid ka gaajisan yahay. Masha Allah wa. Magaba shaqay kara. In ka wara cabitaanada ee noocyada ka heshay magaalada Melbourne iyo dooqaaga caadiga ah aan guud ahaanba. In waxaan aad ugu helay orange juice ka halkan. Waxaan aad ugu helay caanaha oo aan isiri waa caanihi Soomaaliya kale. Xaqiiqda waa runta. Aad bay isku dhan eegiyeen. Yes. Axmed, haddii lagu dhiilo maanta wax laga dhigay madaxweyne ama kuwii hore ama kuwii hadda jooga, madaxweyne jecel inay noqoto madaxweynahaas oo kale. Madaxweynaha adduunka. Ha. Madaxweynaha adduunka soo maray oo dhan. Madaxweynaha asleeda kaaba number one oo hadda madaxweyne laga dhigi lahaa. Kaas baa noqon lahaa. anigu waxaan ku yiri waxaa dee hadii ilaahay iga dhigay waxaan oran lahaa waxaan dooran lahaa madaxweynaha adduunka all of the world. All of the world. Waxaan ma dareemteenba oo midba maad ka tagteen axbal aan kafta ka iyo ka soo noqon iyo dookhyadaada iyo waxyaalaha sida gaarka uga heshid. Axmed, heesta saddexaad nolol wadaag ba la yidhahdaa. Nolol wadaageed bal naga waran ereyadeeda iyo muusiga iyo laxanka iyo arrimahaas iyo sameey. Waxaan doonayaa heesahan waa heesa cusub soo tahay. Barnaamij weyn baan rabaa inaan mataqaanaa oo TV-yaasha dhan aan ugu yeeri doono oo sheekooyin kasii wata oo wuxuu say u dhaceen laga sheekeynayo dabadna heesa la qaadayo baan idin soo diyaarinayaa marka qofkii sameeyey kuu sheegi maayo kule waad maqsaday anaa qaadayay laakiin ka midhaha sameeyey kan muusika sameeyeyo waa sir. maanta saa iyada la taaban maayo nolol wadaag ereyada waxaad uga tabatid ka waran idan loogu luuqaysid haiga hadalsiin kusiida dawashaa boon daawadayaan aad baad mahadsantihin dawashaa boon heshtaas nolol wadaag iyo weliba legend Axmed Cali Cigaal oo isagu heestaas inagu luuqaynaya. Ha ugumna
muddadan baa waxaa jiray fanaaniin cusub oo Soomaalida ku soo biiraysay fankii inii hore waa bari iyo marku burburkiis dowlad Soomaaliya dhacay in kadib la soo qaxay fanaaniin cusub oo dadkii ka abuuratay kuwa hadda haysa iyo kuwa 90-yadii bilaabay ka bacda burburkii in balka waran fankan iyo fankii hore waxa u dhaxeeya farqi u dhaxeeya in taada waxa ka wanaagsan meesha aniga wadiin lahayd waxa igala wanaagsan anaga waxaan soo shacab bixiyay oo inaanu fanaaniin nahay noo sheegay shacabka Soomaalida sax xaqiiqa ma garad in fanka dambe iyo dhalinyaradan yaad weydiinaysaan waxa fiican yaa inaad ogaato cidda soo caan bixinaysa ama sheegaysa ama in laga wareysto u baahan waa shacabka annaga haddaan fanaanin nahay fanaanis waa fanaanisteedii waxaanu leenahay soo dhawaada habeen iyo maalin ma garanaysaa laakiin waxba kale oo intaan dhaafsan kama sheegi karno Axmed waagii hore marka wareysi noocan oo kale la sameynayo tignoolajiyada cusub sidoo kale aragtay marka wareysiga hore dadka qaar bay ilaadeen in funky daily baa ku imid waagii hore marka barnaamij noocan oo kale la sameynayo ama bandhig fanaan la sameynayo qalab badan baa gadaal soo dhigi jiray oo organkii turmaankii iyo qalab isku jira hadda laakiin in hal qof kale hadda iyo fanaankii isku soo haray oo halka ka ciyaarsinaya in ma waxaad u aragtaa horumar la gaadhay oo aragtaa mise wax burburay oo loo baahnayna qalabka la dhameystiro sidoo aragtaa adigu kullayde waxaa muhiim ah sida caalamku u shaqeeyo ama fanaaniin marka la soo qaadanayo waxaa aad iyo aad lagama maarmaan ah fanaanka gadaashiisa inay buuxaan dad nool oo waxtumaya dad nool waxtumaya inay gadaashiisa buuxaan ayaa wanaagsan laakiin de ma bahayno laakiin ma hayno magaranaysa sax Allo sahla amura in Axmed waxa jira fanaaniin yar yar oo badan heesi dadkii hore in fanaanta cusub hadda heesi dadkii hore lahayn ma soo cusboonaysiiyaan iyagoo miisigii hore ka bedelo miisig kale cusub saara arantahay sayd ortayda awliba fanaaniin badan oo hore aad baa uga cawdaan waxa weeyaan in way diidan heesoo laga soo duubo cusboonaysiiyo iyo waliba aan la weydiisan adoo Axmed haa sayd aragta waa wax dhibaato ah Marko muddo kale dib magsuud tahay anigu horay kugu sheegay fanka iyo fanaaniinta waxa khaldan waxa sax kara waa shacabka anaga ma bagaas sax anagu waxaan u aragnaa waxa weeye in waa isha meermeeri wax dhageyso afkaaga rahayso wiiba anagu waxay Axmed in waxaan filayaa fanaanta cusub iyo heesaha cusub war ma dhageystaadu heesaha cusub iyo fanaanta cusub ma la socotaa ma dhageystaa ma raad raad ha waa dhageystaa waa kuwa badan oo fiican waa ku jiraan walow baartay qadaadan qofkii life u heesiyay aan arag wada dhageysan lama qiimeyn karo adigu ma qiimeyn kartid ha waxaad oran kartaa qof waxaas waa fiican yihiin markii qofkii aad la joogto oo dhagahaagu ay maqlayaan isaga oo heesaya marka waad qiimeyn kartaa waxaad oranaysaa qofkan waa heerkaas laakiin adiga ma jira fanaanta cusub kuwa cusub hadda heesa mid aad si gaar ugu heshay ama gabadh ama wiilasha ama gabdha iyagoo dhamo kale reebtidooda Axmed iyagan halkaana aan fanaanta cusub iyo fanka cusub iyo aanu kaga soo noqono heesta aan anu heesahaaga ugu jecla miyaan dhahaa anigi kale hata maahan umada dhan baa jecel heesta waxaa la yidhaahdaa deen aniguna si gaar aan u jeclahay heesta deen baanu balagu xusina daawadayaasha intaanu isku soo noqonayno in daawadayaal waxa leenahay daawasho wanaagsan heesti diin Da-da.
aad baad ugu mahadsantahay asaa qurux badan leh ee waxaan filayaa hadda safar baad u socotaa ila iyo dhulkii hooyo ee waxa u socotaa san filayo Nairobi Ethiopia Djibouti Somalia hadana khaldaneen een dadka Soomaalida ay ku sugeeyaa een ugu horeen iga hawada maxamed ummad Soomaaliyeed oo TV ka daawanaysay rabax in ku sugu sugeeyay carradaasi balaaran ee ummad Soomaalidu degan yihiin ugu horeen iyaga maxay dhilay marka horeysa een shacabka gaanti calahay waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh meel kasta oo joogtaan ba ilaahay waxaan idin ka rajaynayaa wax badan oo dhibana ilaahay inuu inaga dulqaado wax badan oo aan ku farxanna ilaahay inuu keeno ilaahay ba khayraad keena aan guud ahaan de Soomaali oo meel kasta oo ay ku nool yihiin een dibadda iyo gudahaaba salaanta islaamka ku salaamayaa anaguna waxaan ku leeyahay safarkaas allah weyn awood dala ku dhib yareeyo adigoo nabad qaba iyo iyagoo nabad qaba allah isku kimbeego aamiin een Axmed waa gabagabey barnaamijkan la soo gaaray ee waxaanu ugu xusiin lahayn daawadayaasha iyo waliba taageerayaasha iyo ummada Soomaaliyeed ee sida gaarka iyo sida guudba ku jecel heestaleeda gabagabey barnaamijkeena in su'aalo badan oo farabadan oo ku weydiin waxa filaynaa inaga iyo inagu isku daalna caawa in ugu dambeys in halkan yad ka salaami lahayd halkan waxaan ka salaamayaa bi inna rabbana insha Allah ta'ala ilmaha iyo carruurta anigu aan dhalay iyo hooyooyinkood walaalahay iyo carruurtooda in asxaabteyda saaxiibayaashay oo dhan oo ah shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba waad jeclahay sanadka sanadkiisa khayr iyo abshir iyo barwaaqo iyo baraka Allah inuu gaarsiiyo anaguna wax ku leenahay ilaah inuu aqbalo amiin sidoo kale anagu halkan waxa uga mahadnaqaynaa
in saaxiibaday in barnaamijkaas qurux badan iyagoo naga caawiyay oo ka kooyaha ismaaciil bubsha iyo saaxiibkii cabdijiid qalinleh oo barnaamijkani si aad uga qayb qaatay iyo adigu axmed cali cigaala oo waqtigaa qiimaha badan noo soo huray daawadayaal intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkii aanu la yeelanay iyo wareysigii axmed cali cigaal fanaanka weyn ummadda soomaaliyeed le aad baad axmed maadsan tahay waxaan kaga mahadnaqayna waqtigaaga marka koowaad iyo mar labaad safarka bal dheerna allah ku fudeediyo guuleed ee barasho wanaagsan adiga iyo tv-ga home cable waa ku faraxsanahay caawa kulankeenna iyo warbixinta aan idin siiyey labadaba daawadayaaldaasinta oo caawa marti nuugaha fanaanka weyn ummadda soomaaliyeed axmed cali cigaal kaasoona ka wareysanay fankiisii hore iyo weliba ka cusub oo hadda ummadda soomaali usoo sido waxaan iga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo heestii taariikhda lahayd ee hargeysaay taabashaha boon iyo markii la helay